shacaylkiyo xubbigoo faafan loofkiyo cishqigoo saqiifan usaaraad awgeed dabcaansan gortan chaaylki arkayon arkayo madaxsan ayaan ka booday gortan ana kule horasan aqal wa anoftisan ubaha aashiqe wanaagsan ku abqal tirsan ubaha aashiqe wanaagsan ku abqal tirsan ano kule akhbarsan ujeeda cad oo midaysan ubax aashaqays lacansan had ka taagin goobsan ubax aashaqays lacansan had ka taagin goobsan hablaha goortaan naacibsan ujaray xidhiirsan ayaan ka gaadhay go'aansan ana kule horaasan aqal waxaan ooftisan ubaxa caashiqe wanaagsan ku abqal tirsan ubaxa caashiqe wanaagsan ku abqal tirsan ano kule akhbaarsan ujeeda cad oo midaysan ubax aashaqays lacansan had ka taagin goobsan ubax aashaqays lacansan had ka taagin goobsan bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan taageerayaasheeda ku kala taxana geeda waxaan u sheegayaa si ahaan gobolka Tirdheer habeenka Khamiista inaan qaban doono showgii caweyska ahaa anigii saaxiibka xasan alwaldaadihiinni barnaamijkaasi hore wuxuu kaga casrisanyay waxaa ku jira ruwaayado waxaa ku jira maxay ahay tooy qayb dadka mucjisaadka soo bandhiga ah iyo waxaa ku jirtaa qayb sideenii hore heesa iyo ah caynkaas qayb ruwaayada qayb hadiyada ah oo u laabto ugu weyn yahay hadiyadaha shirkadaha qaar baa sheegaya mootooyin la keeni doono ku dambe balse inuu laabto lagu weyahay tan hadiyadaheeda waxaan dadkayga ugu baaqayaa barnaamijkan quruxda badanaan hadii bilaabay waxaa ugu talagalay trabilisinka iyo green grasska inaan ku dhaladgareeyo oqaadkii qabyaalada lagaga baxo oo laysugu yimaado meel dhexe dhallinyaraduna isuga barato markaasaa darteed dhallinyarada gobolka Tirdheer waxaan u sheegayaa haddaad maskax badani kugu jirto ka faa'idayso barnaamijkan waana salaamaya dhammaantiin aad iyo aad